kani noo nagta u taabanaysid hooska soo gal please say u qabtaan nimankeena soomaaliyeed waa naqaana saana u qabtaan saase u qabtaan sa hoos u jiidan hoos hoosina gacanta kasoo gelisid waa asaas dhaadid naaska saas u baxa wallahi qurux u noqonaa khatar eh ma fahanti wuliic sanaana laakiin stiil wax meyd ah oo habar waayeelo sagaashan jir ma noqonaayo oo dhuubtay oo harag ah ma noqonaayo marka waxaa sameynaya hoos kasoo geli caloosha kasoo salaax ilaa kor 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 ugu qaad saas ugu daliig marka hataa naaska uu soo dhisaa hataa maalin walba sameysa ama every other time aa qubaysanaysa one day hal maalin kadib saasaa loo waxeeyaa dhararag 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 kor u daliig waxaan ku dhaha naagta qaydoo dheeso ibtana waxyar saas uga dhehe dhagdhagdhag gacanta ila saabuun oo ku taala af lama geli karta hadda mugta saabuun waay gacmaha marka inaad ka raaxaysid waay afkaaga kasii macaan oo si kasii daran oo raaxada cirka halkaas ilaa halkaas inay dhawaaqdaan roo anaagta naa weligaa maada raaxaysan markii wasmada lagu dhameeyo ma hayaa tan qubayska tan qubayska gabagabaal dhaawad sug aan kuu dhameeya tan qubayska tataabadkii iyo daliigii maxaa sameynaya marka adi maxaa sameynaya ii taagnaana adi keligaa lagu raaxeena markuu intaas kuu dhameeyo oo aragtid bahalkii inuu jigjig soo kacay uu nuxnuxsanayo madax saas ka siinayo sii jeediyaasi labadanaasoo dhabarka uga qabo mar walbana kuushay haddii saliid ee leedahay haddii saabuun ee leedahay oo kaleeto uu sibix sibix yahay labada dhabarka labadanaasoo saas looga salaaxaa raaxo wuxuu ka helaa weligiis uu ka helin sidaa dareemay sidoo kale markuu gadaalkaaga imaado uu ku qabsado ama dharqab ama dharaa qaban erkaa geley runtaa laisku sheego nin rag ah hadduu gadaalkaaga imaado nima sheegin de nin kaleeto nin rag ah oo ragatinimadiisa a ogto hadda koran soo dhadhamisay ama xaajigaaga ah hadduu gadaalkaaga imaado oo cod weyn bog aa dhehe waa kacsane bes marka adaa hadda gadaal ugu imaana dabadiisa ma taaban oosid ya qalada ii fahmin thank you so much guys aad aad ii jeclaa wallahi bilaa dad sharaf lahatiin ma fahantiin